السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال ميركز دوك شوتان دافاها دوند اي عالم كاكسو دواد وركي كوبناية تنفيشن كسي بي اي تي في هدية له دور قرادو وحلو سعود سين دونه اني وربيل احمد ريا شركة ده اسكار سينتا اي سومالي لان اي طلصوم اي سومتيل اي مغالا ده هرقيسا كو كلا ساعده شيس اسكو حراها شركة ده تليفون ده كاسو معاميشا شركة ده ني اسورتا قل نيسا اينا يوعان موادرين تا كلا اي سيتاها كارار كا شركة ده كلا وزيرك هتكنولوجيات ده هي إسكارسين تكذب قرار كنه الله الله ورباهنته أي شيء إن هشيس كان ولا بشر أو كل دوام فشل ماي وها تنهير قلاي إسلامر كان لدقن جرين دونا أفرتن معلومات جدود وغيران تطبيق طبعا قف أي كل إنت كذب مركي إسكود عين بويد شيدال هي بابور كلاي وشيل كاسي سبب قرحه كان أو مالين تشرع جمعه دعذا ذنيه أي كد على قبل كا أوجن إدل كا نيجيريا qayadaha nabadgelyada wadooyinka ee heer federaal ee dalkaasi ayaa xaqiijisay in shilkani uu ka dhacay abaarashantii subaxnimo ee jimcihii shalay kadib markii ay isku dhaceen booyad shidaal iyo baska nooca rakaabka qaada ah iyagoo sheegay in qaar ka mid ah meydadka ay aqoonsan kari waayeen qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaraxani oo fuliyay qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa sida ay beegsadeen maqaaxi ay dad badani ku sugnayeen khasaaraha ka dhashay qaraxaniha ayaa la sheegay in ay ku nafwaayeen in ka badan 10 qof sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga ee gobolkaasi xilli la filayo in ay dhawaan magaaladaasi ka qabsoomaan qayb ka mid ah doorashada mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle dagaal ka dhacay waqooyiga gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu baraakiciyay dad ku noola xiriir qoxoontii dadkaas oo ka soo jeeday dalka Eritrea qaramada midoobay ayaa jimcihii sheegtay in ay ku dhinteen dagaalkaasi 5 qof kumnaan kalena ay ka qaxeen goobtaasi weerarkani ayaa la sheegay inuu khasaare kala duwan ka soo gaaray dad lagu qiyaasay in ka badan 100 kun oo qoxoontii oo Eritrean ah oo ku noola Itoobiya kuwaasi oo xiriirahooda ay marmar badan ku qabsadeen dagaalo culus 15kii bilood ee dagaalka dawladda iyo TPLF ka socday dad ka badbaaday weerarkaasi ayaa warbixin ku sheegay in duulaankani ay uga shakisan yihiin kooxda TPLF gudaha meeta waxaan ku soo gabagabeyn doonaa warkii Koobnaa Televisionka CBA TV waxaan la socodsiinayaa aniga Rabiila Axmed Diriyaal ina kamarada waxa ku sugnaa ayaan la Ismaaciil intee mar dambe hawada isku soo laaban doono aniga ayaa saxaabtay kala qayb qaatay soo tabinta iskudbaridka dhamaantii waxaad kaga tagnaa asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.